بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كلنتو عنا ونعكسنا خيرتي داودي عش قيمة يقدرين تنجم مدن ملك الصعالم كجود كسر نجدا ونسان كسر دوا دا وركة تلفيش غرنا كسومالي لان قدو بضع هو وركة ودور كورونا وحكم دا مدحوينها جمهورية الصومالي لان مدن أحمد محمد محمود سيلانيو أي حالك كتر يا حرونتا بنك عالمي جاي دابشيل بنك ولغير جلي عاصمة هالقيساء مدحوينك وحجينك جمهورية الصومالي لان يا مشاريع هرمرنيد ولغير جلي قبل كصاحل حالك كتر أي مدن ياشا قلها وكيل هذا جمهورية الصومالي لان يا مانتا لوقي بي أدرس كميسان يد قرنك جمهورية الصومالي لان يلا بدو كوني يشني يتبانك مرودة مدحوينها جمهورية الصومالي لأن أمين الشيخ محمود شردي أيها مقالة قبيلة كغيب قشي شروينة كصاب سنة هرمارين تقبل كقبيلي انتا سيدا وضي الوحي هاين قد البدا هورك يغو قد دور كرار لها تنو ديار قروبا هورك وفيد سن مدحوينها جمهورية الصومالي لأن مدن أحمد محمد محمود سيرانيو هيا حالك كتشري حرنتها بنك عالم جاهد دهبشيل بنك والغير جليم مقالة دهر جيسا مناسبة بلادن نولوس ميا حالك كتشريستا بنك سي هيا لغو قبتي حرنتها بنك سي وحنا وربحين كساب سن وركاسي نو دياري وري هيا أحمد سكي داير حسن مدحونا جمهورية الصومالي لان مدن احمد محمد محمود سيلانيو ومدن كو دنبيه سي جوغتا او دغخ دغيي قارنا خاريغا او جيري مشاريع كلا دوون ايه دلكا كسودا اي باهيده وي وقبين شعب كسومالان مشاريع اسي ايا كترجوما سوور مركا قرنكا سومالان او غاري مددي او جيري مدن احمد محمد محمود سيلانيو مدحونا سومالان ايا ماركي او سو غاري بانكاسي عصوب اي دابشيلو هيرغليي وها سي ديرن اوغو سو دوي افافكا لغا غالون بانكاسي غودوميا شركه iyo waliba mas'uuliyiinta kala duwan ee shirkadaasi mudane ahmed maxamed maxamuud silayn madaxweynaha soomaaliland ayaa intaasii kadib si rasmi ah xariga uga jaray bankaasi caalamiga ee islaamiga ee dabshiil bank international kaasoo laga yeelay bartamaha caasimada hargeysa madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland mudane ahmed silayn markii uu si rasmi ah xariga uga jaray waxa uu soo indheendheeyay qaabka iyo hanaanka loo hirgeliyo bankaasi casriga kaasoo la talaabsan doona bananka kala duwan ee madaxweynaha Soomaaliland marka uu soo indheendheenay isla markaana uu eegay qaabka loo hirgeliyo waxa warbixin kala duwan ka siinay hanaanka iyo waliba xafiisyada kala duwan iyo sida uu shaqeyn doonaan maamulka bankaasi kaasoo madaxweynaha Soomaaliland uu sharaxayeen sida loo hirgeliyay intaas kadib madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Ahmed Maxamed Maxamuud Silanyo ayaa waxa uu ka qayb galay munaasabad ballaaran oo lagu daafuriyay bankaasi kaasoo lagu dhex qabtay xarunta bankaasi madaxweynaha Soomaaliland waxa kala qayb galay mas'uuliyiinta kala duwan ee golayaasha qaranka sida wakiilada guurtida xubnaha ka tirsan golaha wasiirada madaxda xisbiyada qaranka salaadin madax dhaqameed haween ganaasato iyo waliba macmiisha kala duwan ee shirkada Tabshiil Group madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Ahmed Maxamed Maxamuud Silanyo oo hadal munaasabadaasi ka jeediyay ayaa waxa uu ku dheereeyay qiimaha uu bankani yeelan doono iyo sida xukuumadiisu ay markasta u dhiirigelinayso in muwaadiniinta مالاً أي دلكوذ هو يمال قشدان مرحب آلي آل وين بي للعين إلى المدح لدى القيمة يقال كسو قيدرو فرطاقة دابشيل بانك دابشيل دور هرمودة أي آياليسو كسو قاتل هرمبرت الدلكة وقت الدلك الدقال كهالك الكوشري الدقال كوشري وحبت ربنا أيو دور حوق له ولا إلا أنا كسوقاتي ما أنت أنا هرمرتي يدسمي الدلكة أيها الهرو قلت لأسرنا فأنا آدي آد بانو هم بريننا وحلل وركسو دويننا يسوي يعدي كلا يدي وحق قبر سوا الدلكة يدتك أو باين مركب حلل تلاوة ما أنت لقارية بنك هل كان لغفر إسلامي بنك لغفر يوم دابشير بنك ومد contribution وين u geysanaysa horumarka dalka iyo horudhigisa iyo baahida loo qabo u geysanaysa marka aad iyo aad baan ugu hambalyeynaa
وأنا سود وينا فرحت وينا ويتين الحفلة دمتك سوقيب قالوا إذا كان آدي آد باركوما هذا يا قدومي أبانك دحي سومالي لان مدنى عبدي الدرد عبدي أي سوقنا وحا وكور من مدحونا كور سيدا لوغو بانا بانكا آدي آد باسمالي لان روبا هانتاي وحيكولين إيسا نغالها ومن غرمه وغالسا شقا أبور بيكيل إيسا مكاوان باركو فرحسان هاي هذا هاي بعض سطر البانك وانت هبشي روكالي وفوري باهي سورة كلمية إنو نقالها وصروف عيو سمالا قدوميا شركة تابشيل جروب مدنى عبد الرشيد محمد سعيد ومدحوينة كور كهالي مناصبة داسين ايا سيكو بانيساقنا اوغا ورمي وچويدوين كاللو اساسي ايا كالين تردقال ايا مالقلينيد اي وحسو سار ايو بانكاني دالكا كويالان دونوم حرمتنا بقية كفرناي مانتاك القطاع الله رنتي وحرم مدو تدبر السنة ضوضة لك الشقيناي مركز تدبر السنة ضوض ورنتي تعب بضن لعق بضن أي كبحين شركة الوضرية أي بيستي ويدا لفت ذا إنجنير هذه حقنا يفرديا لعق تكب أحد أي كرر أفطي لبيه تون مليون دولار والله رنك رو دار نوع وكراهي وعملت كوبات لو ركره سومالي لأنا مردوك سومالي دولا ما أنت كفرا حاجي عبد الكريم حسين عبد الوراب وكمد حلبانة قلها قرتي دي سومالي لان أهنا أضياش غرنك سومالي لان وكوداتو أيا وحا وكوري مرحلة دي كلادوانا إي سومالي لان أي سومارتي إيا وليبا مدحوين ياشي كلادوانا إي دالكن سوهو قامي إيا وحقبتكي أي موجيين مودادي أي تلادة دالكوهو قامينا يين أفر مدحوين يساقدن بي سومالي اللي مدعو حقبانا فرتو مالي عبد الرحمن أحمد علي وهو نصيب كلها سوغلدي وأحمد محمد كانوا قولي بي محمد إبراهيم عقال وهو قبط سيسكو يقينو النادقة كيالنا وهو قبط عيدن كولس دولة جنمان سنة واحد أحمد محمد لكن سيدا وهو قبط سيان مرايكم كوكو ونن بي وهو قبط ذهب شيل وهو غطي يوحو تري تلما شاك شاكد ومباهنا علماء او دين صلاة دين وحقارد هال دور كسومالي لان اقويهن قناسي تدكال دوان اي دالكا يكو وحبرا شدابا او يقون هالكا سيكال لي ايا سيسكو ميدا او تلمامي مهيمد او بانكا سي دالكا اي دادكا با او يالان دونو كواسو كوهن بلي ملكي لها شركة تابشيل جروب اي وليبا قدومي هبا وحان او سو چيدينو هالكا سيكاسي ودو مالقلين تكال دوان اي او دالكا مالين با مالين تاكدن بيسو كوسو كورين مدحوينا كل حجين كشمر يدا سومالي لان مدنى عبد الرحمن عبد الله اسماعيل السيلعي أي واحد حلقة كشر أي مشاريع كل دوانا ولو يرجل يجبل كصاحل مدحوينا كل حجين كدل كشمر يدا سومالي لان يوفت بلادنا هو جامين يو أي ساكا سو قاري حرونت جبل كصاحل بربركة دي مركي أي ساكا روري ده خرائك سو كعتمن مجال هذا الشيخ جبل كصاحل وحنا سوى نقص الدوية مجال هذا بربرة وفت جايسوه جامين يوم ده حويرك وحجانكو مسؤولين تو جبل كي يدقم هذا بربرة مسؤولين تا دكدة يا هما هكيد كشدال كي يي مسؤولين كلوكات إرسان هيدا هلما هدولا دا شغالة هدولا دا يسوى نقص الدوية يكون سيدو كلام ده حوينا هاي وفت جيسا ده حويرك وحجانكو مركي وسوق قاري مجال هذا بربرة وحوسيت توسا أبغضي حرونت الدولة ده هوسى بربرة يسوق هالكاس حارق كشراي بسم الله بده بقى وهير قليين ما ملك الدولة ده هوسى بربرة madaxweynuhu intaas ka dib waxa uu kulan dheer u la qaatay mas'uuliyiinta dawladda hoose ee xilibanada golaha deegaanka iyo mas'uuliyiinta wasaaradda waxbarashada oo halkaas uga warbixiyay madaxweynaha ku xigeenka mashruucda GBLG ga iyo maamulka dejinta sida ay ugu heergashay gobolka saaxiil madaxweynaha ku xigeenka dalka jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Seelci ayaa gobolka saaxiil iyo mas'uuliyiinta sawoga mahadnaqay sida ay ugu heergeliyeen gobolka mashruucaasi maamulka dejinta ee GBLG ga waxaan u tilmaamaynaa magaalada Barbar ay tahay magaalada ugu horeysay ee number 1 ka ama wakaalinta koowaad ka gashay hirgelinta mashruucaasi kuna amaanay mas'uuliyiinta dawladda hoose ee Barbar mashruuc jeebey fikirkiisa guud waxa ismaha dawladda hoose in la dhiso oo loo dhiso in adeegyadooda bulshada ay hadhow ay qaayeen ana karaan iyo inay maartay in umadooda ma tahay sida ugu haboon u shaqeyn karaan inay cashuurta sida ugu haboon u soo saaraan yahay
madaxweyne ku xigeenka ka hor waxa iyaguna halkaasii ka hadlay gudoomiyaha golaha deegaanka Barbara Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin oo isagu si qoto dheer uga waramay mashruucan iyo sida ay u gaarsiiyeen magaalada Barbara iyo tuulooyinka kala duwan ee gobolka. Waxa uu sheegay in si toos ah gobolka Saaxil uga horgashay mashruucaasi maamul daadejinta ee GBLG-ga. Waxa uu sidoo kale gudoomiyaha golaha deegaanka ka waramay kaalinta ay ka qaateen dowr hoos ahaan waxbarashada gobolka Saaxil oo uu tilmaamay in ay dib u habeyn iyo dayactir ay ku sameeyeen dugsiyada kala duwan ee magaalada Barbara. Maamul daadejinta qaybta wasaaradda waxbarashada imikaan sanadkan la wareegnay degmada Barbara oo qura kuma eka ee gobolka Saaxil marka laga reebo degmada Sheikh marka laga reebo daraf iyo daraf ayay 24 iskuul ka kooban yihiin. Sidaa awgeed iyadoo ay mandateygii shaqo aanay ku jirin, iyadoo ay degmooyin kale oo jira yihiin, iyadoo uu sharciga laftigiisu ka hor imanayo, haddana golahan wuxuu u adkaystay inaanu caqabad ka dhigin oo aanu oranin halkaa maxaa dhacay ee dadweynihii la gaarsiiyay adeegkii. xubna ka socday golaha deegaanka ee magaalada Barbara, mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada iyo xubna iyaguna ka socday hay'adda UNICEF, xukiyaha fulinta dowladda hoose ee Barbara iyo la taliyaal iyaguna ka socday dowladda hoose iyo wasaaradda waxbarashada iyo hay'adaha la shaqeeya oo dhammaantoodba halkaasi ka hadlay ayaa xukuumadda Soomaaliland ku hambalyeeyey mashruucan maamul daadejinta. kuna maanay madaxweyne ku-xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland waxaana ay sheegeen in loo baahan yahay in mashruucaasi la sii kordhiyo oo laga hirgeliyo magaalooyinka waaweyn ee Soomaaliland ee aanu gaadhin. madaxweyne ku-xigeenku intaasi kadib waxa uu booqday dugsiga Siciid Daawud ee loo yaqaan Saaxil oo isagu ah dugsi taariikhiya. arday aad u tiro badan ayaa madaxweyne ku-xigeenka iyo waftigiisa si weyn ugu soo dhaweeyey dugsigaasi. intaasi kadib madaxweynaha oo kala hadlayay dugsigaasi ardayda ayaa hadallo dhiirigelin ah u soo jeediyey. qaranka oo dhan baa idinku tabcaya, qaranku dhiirigelinaya, hedel ku dhiirigelinaya, macalinka idin dhigaya iyo maartay waxa la hadal baahanayeen iyo guddi adeegyo u baahanayeen dhan baa ku dadaalnaa inta caafimaad tahay, haddii waxbarashada tahay, wax sala idinka baahanaya ardaya edaab iyo akhlaaqab iyo inaad nafsiina u barataan si aad u noqotaan berri hogaamiyaasha berri. madaxweyne ku-xigeenka ka hor waxaa halkaasi iyaguna ka hadlay gudoomiyaha golaha deegaanka Barbara Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo duqii hore ee caasimadda Hargeysa Maayir Jiciir, wasiirka dowladda wasaaradda waxbarashada iyo sidoo kale maamulka dugsigaasi oo dhammaantoodba ka waramay sida uu mashruuca GBLG uga hirgalay magaalada Barbara gaar ahaana dhinaca waxbarashada. waxay si weyn ugu mahadnaqeen xukuumadda Soomaaliland ee uu hogaamiyo madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. dareenkan waa mid ka duwan kuwii hore dalka laga sameyn jiray. waa dareen casri ah oo daboolan oo wadada xagga wadada iyo xagga kalunba hoos uga furnaanaya 3 km baan baa furnaanaya sida kale way xidhan tahay. gaadiidku nooc walba dul mari karaa. madaxweyne ku-xigeenka iyo waftigiisu intaasi kadib iyagoo ku guda jira socdaalka ay ku marayeen hay'adaha laamaha dowladda iyo mashaariicda kala duwan ay ka hirgalay magaalada Barbara waxay booqdeen dekedda weyn ee magaalada Barbara gaar ahaana dhismaha labaad ee ay wadaan maamulka dekedda Barbara. waxaana halkaasi madaxweynaha iyo waftigiisa warbixin ka siiyey maareeya ku-xigeenka dekedda Barbara Cumar Abakoor Jaamac. Oktoobar kowdeedina waanu bilownay shubkan, waxaanu ka kooban yahay saddex fays baan lagu qaybinay barnaamijkayga egestashanka ama kordhinta ah. marka qaybtii koowaad baad dibmoodaa imikana noo dhammaatay oo 1 bilyan oo qura halkaasi nooga haray. waxa uu sidoo kale uu madaxweynuhu uu booqday islamarkaana uu ku soo maray mashaariic kala duwan oo ka socota haamaha kaydka shidaalka ee Barbara. maamulka haamaha shidaalka oo iyaguna halkaasi uga warbixin ayaa waxay tilmaameen in mashaariicdan laga hirgelinayo uu ka mid yahay goobtii lagu baadhi lahaa tayada shidaalka imaada dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland. waxaa sameynaya laabkii lagu baadhi lahaa shidaalka inoo yimaada oo waliba lacagtiisu ay ku kacayso lacag 1,500,000 dollar. waxay sidoo kale maamulkaasu ay ka warbixiyeen baabuur cusub oo loo soo iibiyey haamaha kaydka shidaalka ee Barbara iyo mashiino dhinaca leerka. madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa tilmaamay in xukuumadda Soomaaliland ay hirgelisay waxqabad la taaban karo isagoo shacabka Soomaaliland u soo jeediyay in ay ka qayb qaataan horumarka ka socda dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland.
مختار عبد الرحمن محمود تلفزيون قرن كسومالي لان بربرا مرغودة مدحوينها جمهوريدة سومالي لان مرغو عامين الشيخ محمود شردي يا مقالة قبيلي وحايكا قيب قشي شروينة كوصاب سن هرومانيتا هقوبل كقبيلي وحان وصدري وريها يغن نمعان ديك إبراهيم وفتي بالله نوارك عسى مرغودة كوبادي قرن كني جمهوريدة سومالي لان مرغو عامين حاجي محمود شردي ديران لغو صدو يا مقالة قبيلي يا حارونتو قبل كقبيلي وفتي جنو مركي اي سوق عارين مقالة قبيلي يا حارونتو قبل كقبيلي وايد دوين اهريك قبيلي يا دوغو صدو ويين مقالة داس ايا مرغودة كوبادي قرن كني جمهوريدة سومالي لان مرغو عامين حاجي محمود شردي ايا قيب كشي شرسي اي وذاكرا وصوق من قابيين قنيهنا دو قبل كقبيلي يا برس ku gobolka Gabeley oo lagu saxayay buuga horumarinta qorsheynta gobolka Gabeley oo ay soo saartay wasaaradda qorsheynta qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland taas oo lagu qabtay howlka dawladda ee degmada Gabeley munaasabadaas sidoo kale waxa ku weeyay barwada koobad ee qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland wasiirka wasaaradda maaliyadda Jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Cabdi Axiis Maxamed Soomaale wasiirka wasaaradda warshadaha Soomaaliland mudane Abiib Diiriya Nuur wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Soomaaliland Marwo Samsam Cabdi Aadan afay ka madaxtooyada Jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Axmed Saleeban Duxul xiliban Cabdullaah Hussein Ciige marayaa TV-ga qaranka mudane Khare Cali Gaas mayrkii hore ee magaalada Gabeley Marwo Khadir Haaji Ismaaciil Yoonis Khadir Haaji Geed mayrkii magaalada Gabeley xogayaa fulinta dawladda hoose xiliban ka socda golaha deegaanka iyo golaha wakiilada dhalinyar haween iyo marti sharaf kulow aad u tira badan oo isku jirtay aqoonyahanno iyo ururada bulshada kala duwan marwada koobaad ee Jamhuuriyadda Soomaaliland Marwo Aamina Haaji Maxamuud Jirde Aamina Waris oo munaasabadaasi hadal qiimo badan ka jeedisay ayaa ka hadashay isla markaasina soo dhaweysay dhalinyarada aqoonta leh ay muhiimad u tahay in dhinacyada farsamada laga taageero guud ahaan hay'adaha dawliga ah gaar ahaan gobolka Gabeley ay si gaar ah ugu faraxsan tahay inay maanta diiran lagu soo dhaweeyo waxana marwada arrimahaasi iyo arrimo kale oo horumarka gobolka Gabeley ka hadlaya mareeka leh si hadaladeedii ka mid ahaa iyo dawladda muhiimadda la soo sheegnay waa ay si gaar وعلى رب من كذا كذا لو كل سجود ككائن يعان قومي وعبدا إن كبري من سو ayaguna halkaasi aad loo kooban ka jeediyay wasiirka wasaaradda maaliyadda Jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Cabdi Axiis Maxamed Soomaale wasiirka wasaaradda warshadaha Soomaaliland mudane Abiib Diiriya Nuur wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Marwo Samsam Cabdi Aadan oo dhamaantood ba Hussein horumarka xukuumadu ay ka geysatay gobolka Gabeley mid aan cidna ka qarsoonayn kaasi oo aan lagu soo koobi karin halkani isla markaasina maanta la arkayo qabadka ballaaran ee ka socda guud ahaan gobolkaasi Gabeley حكومة ومدحولوه قانية
مدنياشا غولها وكيلة جمهوريادة سومالي لان ايا فردقو دي ماانتا وحا لغو قيبية او دورسكا ميساني يدا هلبادا كوني شانية طبانكا اقران كن جمهوريادة سومالي لان ويالان دونو فردقان غولها وكيلة سومالي لان ايا حدبا ندا غولها وكيلة لغو قيبية بوغا او دورسكا ميساني يدا هلبادا كوني شانية طبانكا ويسودي ياريسي وسارة دماليادو فردقان اشير قدوميني قدوميا غولها وكيلة عبد الرحمن محمد عبد الله إرو ayaa ku soo dhaweeyay wasiirka wasaaradda maaliyadda Soomaaliland mudane Cabdi Axiis Maxamed Soomaali soo golaha ugu hor akhriyo miisaaniyadda 2015ka wasiir Soomaali waxa uu si qoto dheer uga waramay kororka miisaaniyadda sanadka soo socda waxa uu wasaarad iyo dhamaan baahiyadaha dawladda kharashaadka ay ugu talagaleen ka hor akhriyay golaha wakiilada waxa kale oo uu xusay in miisaaniyadda ay qayb ka tahay mashruucyada horumarineed ee dalka ka socda sida wadooyinka وسير سمالو كهلي وحاهد الذي سيكم بدها قد بدا ميزانية دا لابدا كونية شانية طبان كي نغسو فود هيا يدا وقلا حكومة دوسو قدبيي قلا ها وكيلة دا ميزانية دا كوبية طبان كي بشي سقالات لابدا كونية أفرية طبان كا وزارة دا مالية دو يدا وقودة نيسا حلكا iyo waajibaadka ay qaranka u hayso waxay sanadihii ugu dambeeyay ku halkeentay golaha wakiilada miisaaniyadda qaranka waqtigii loogu talagalay ee dastuuriga ahaa sida ay u kordhayso miisaaniyaddu kaasoo kulansiimada miisaaniyadda sanadka 2015 marka la barbardhigo 2015kii uu yahay laba boqol iyo saddex iyo siddeetan boqolkiiba sidoo kale waxa miisaaniyadda 2015ku ay dheer tahay miisaaniyadda 2014ka aynu ku jirro boqolkiiba 18 miisaaniyadda 2015ku mudanayaal waxay ka kooban tahay dowladda dhexe ama xukuumadda oo miisaaniyadda anagu talagalay 2015ka ay tahay 1 trillion iyo 80 billion oo shilinka Soomaaliland ah una dhiganta 180 million oo dollar iyadaha madaxa banaan 176 billion 864 million 392 kun 392 kun shilinka Soomaaliland ah una dhiganta 29 million 474 kun 399 dollar dowladaha hoose 146 billion 877 million 744 kun 876 shilinka Soomaaliland ah una dhiganta 72 million 479,604 US dollar.
وزير الدولار وسارة مالية عثمان عبد الله السحرديد عداني أي اسمك وربحية ودرس كميسانية دا سنة كلابضة كون يشان يتوانكا سوقها اللي أنا وحى هذا الذي سيكم ذها. وحى كله وأنا قعدت كوعينا وبلامي دونتا بيشين وري شنيه تلون كيدا. ندم إصابات وعصيح. الله يرحمه. سومالي لان فينانشل مانجمنت إنفورميشن سيستمز. أما الله يغنو إنفيس وأدوية الأرض ما يستعملشو. وحن أوجد بيني مدحوينها كمريد سومالي لان مدن أحمد محمد محمود سيلانيو أصحي حي استراتيجي حبيت الكلام كسويه صحيح دينا سمي وزيرك هو سرد دينتي أوقافت كمريد سومالي لان هي وزيرك حجنك وسرد ورفع فينتا دقن كي وعجلنت كمريد سومالي لان ياسق جونجونية وحيوسو دويين وزيرك دينتي أوقافتا هي دلك شبوتي وصعدا لكوتشوغا دلك شمريد الصومالي لان وزيرك وزارة دينتي أوقافتا شمريد الصومالي لان أي عفيس كي سكوكا بلا وزيرك وزارة الدين تردقن كي أوقافتا اي دولة شبوتي وزيرك دينتي أوقافتا الشيخ خليل عبد الله أي أوغم هاد علي وزيرك وزارة دينتي أوقافتا دقن كي شبوتي آدن حسن آدن سيدا كرامضة لأ أوقاق بلاي مرتقات كي يوفيدين سيدا وكلنا وعا وزيركو كو أماني مدحويناها شبوتي مدن إسماعيل عمر قيلي إنو قيبكا بسمها حرون تاقو ما إي مقالة ده هرقيساي كهير قليسي دولة ده كويت وزيركو استقواري ماسي كهاللينا وعا ويري وانو قبهت علينا إن بلنقات كي سيمان تيرو تهونا رونت قلبي كي سيخصو بحضي إن أنك إيو رونتي مدحوينها تقمرت سومالي سوماليلاند مدن أحمد محمد محمود سيلايو ورونتي تشوغينا آدياد با أرنتا سوء تشيدتي وحنو درامي رونتي حريرك وزيردو إنو ياهي إن كاما كعدادة دي كامك محيوناش لغي مادو إيو مدحنا قارنك لغي مادو وقلاد الله بادا قارنك هيرقل نيسا سياسة دي قود إلا ما دولدو هيرقل نيسا نطاليا مدحوينها دولة جبوتي آدن حسن شيخ نورية أيا كل دردار من العلماء إن النقضان كوة بلشدة كوة عيقالية قيمها هو أمن قليا هاي ما دام أو دينة إسلام كوة هاي دينة أمنقا وزيرك وزارة دينة الدقن كي يوقفت جمهورية جبوتي آدن حسن آدن أيا شيقي إن لبود الدولة حرير قطرير أول التنمو إيو وحوذا قبسي كدحيو وحانو إنتا كدري إن هاوشا أي هايان ay tahay tii jiritaanka umada isagoo arimahaasi ka hadlayna waxa uu yiri runtii wax badan oo ee idaahda inoo ma harin hawl tii ugu adkay uguna sharaf badnayd baan haynaa hadaan nahay culimo waxaan umada u haynaa jiritaankeyga waxay umad ku tahay ay ku jirtay waa diinta iyo dhaqanka hadii kale umadaha kale aan deen noqon lahayn oo ku biir lahayn أقسم أقول وزارة الدين تي أوقافتا يا سعد الكسمري قيبها كل الدول هي حفيسية وزارة الدين تي أوقافتا قبل قبلين وحل الجدون سي مصحف كقرآن ككريم كأي أجب كهيتها يا دقن ك وزير كوزارة الدين تا دقن ك إيو أوقافتا إيه جمهورية جبوتي جست كله وحها هذا مشرفين لو قسم يه هوتل منصور إيه مجال ظهر جيسا وزيرك وزارة الدين تا دقن كي يوقفت اي دولة جبوتي آدن حسن آدن تاسيو اي قوبشو كاين صلاة دين وزيرو مسوليين اقاسي ميال يا مسوليين كلو آدو تربضان وحان ايدا منتد بكو سوردوين وزيركا مقالة ذا هرقيسا يوار ما سيكا الله يرو حايي رهدين آد بان كوغان وين سوردوو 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 مرلباد وزير آدم يوفتق الله سعودة دمانتين با waxaan rajaynayaa insha Allah ta'ala in marar badan oo dambana inaan isugu iman doono oo ay joogto noqon doonto kulamadeena inaan isugu nimaadno ku soo dhawow baan leenahay wasiirka dhaqanka iyo odayaasha la socda ee Djibouti ee dalka Soomaaliland runtii hadalka waa la dhameeyay anuu waxaan ku dari doonaa in yaroon ka bartay Djibouti labadii jeer aan tagay walaalkeen Aadan ee waxa weeye kaga Djibouti iyagoo soodaba soo dhaweyn wanaagsan سيفي عن ضد كوقا بلا هذانا وحنس لا ترى كي سمكوا يمنا مكسي يا دوفتا واي تدوعي شو تشوي تدوعي شو تشوي وحوي هذا تشيف يشوف بونو ديدي هبين يا معلم بونو لا تشوي سودوين تي سي نحوها بشاش نمدي سي اسكو حركة ضد كا
waxaan leenahay aadan soo dhawow soo dhawaan kulanka maglabaad wasiirku xigeenka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta jamhuuriyadda Soomaaliland ahna ku simaa wasiirka ayaa saaka xafiiskiisa ku qaabilay wasiirka wasaaradda diinta dhaqanka iyo awqafta ee dawladda Djibouti oo uu heliyo la taliyaha madaxweynaha Djibouti waxana goobjoog ka ahaa kulankani wasiirka wasaaradda arrimaha guud Cabdirasaaq Khaliif agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Maxamed Cilmi iyo waliba maareeyaha guud ee telefishanka qaranka Khadar Xasan Cali Gaas waxaan ugu horeyn ba ka hadlay madashani wasiirka xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdi Waaxid oo xusay sida ay muhiimka u tahay xoojinta xiriirka labada wadan iyo labada wasaaradood isagoo arrimahaasi ka hadlayna waxa uu yiri wasiirku anaga wasaaradahaana waliba go'aan tahay sidii afka iyo dhaqanka loo xoojin lahaa aad iyo aad runtii ka mid ah inaan booqashada imaatinkana diyaar waxaan u nahay labada wasaaradood inay iskaashi dhow ay yeeshaan mar walba xiriir joogtaa aanu lahaano dhinaca iyaga diyaar baana xiriirkaas sidii loo sii xoojin lahaa loona baqaadi lahaa aad iyo aad u mahadsantihiin wasiirka wasaaradda diinta dhaqanka iyo awqafta ee dowladda Djibouti ayaa uga mahadceliyay sida diiran ay dowladda Soomaaliland u soo dhaweysay sidoo kalena waxa uu wasiirku xusay in xiriirka ka dhexeeya labada dal aanu ahayn mid bilow ah balse ay tahay in la sii xoojiyo hawsha ku saabsan labada wasaaradood iyo wada shaqayntoodana horey u sii jirtay oo ay sii socotay waxaanan hadda rajaynaynaa in aan sii xoojino oo aan kobcino dhaqanka waan wadaagnaa afka waan wadaagnaa diinta waan wadaagnaa waa waxaan wada leenahay oo bulsho quraha tabaynu nahay halkaa hay-adaha iyo ururada xuduudda ka tallaaba oo hawsha ka shaqeeya gabagabadiina waxa wasiirku xigeenka wasaaradda warfaafinta oo ay weheliyeen agaasimaha guud ee wasaaradda iyo maareeyaha guud ee telefishanka qaranku socdaal ku soo mariyeen qaybaha kala duwan ee wasaaradda warfaafinta wasiirka wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka badda jamhuuriyadda Soomaaliland iyo wafdi ballaaran uu hoggaaminayo ayaa waxa ay kormeer shaqo ku tageen degaamada xeebta gobolka Sanaag wariyahayaga Maxamuud Maxamed Saraaf ayaa warkan noo soo diray wafdi uu hoggaaminayo wasiirka wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka badda ee Soomaaliland ayaa waxay kormeer ballaaran ku soo mareen dhammaan magaalada xeebadyada gobolka Sanaag sida degmooyinka Xiis, Mayd, Lasosurad iyo Lasqoray waana wafdigu deegaan kasta ay tagaan ay kala kulmayeen soo dhaweyn ballaaran oo maqaamkoodu sarreeyo oo dadka deegaanadaas ay ku qaabilayeen waana wafdigu markii ay soo gaadheen magaalada xeebadka gobolka Sanaag halkaasi ku qaabilay oo kaga hortagay guddoomiyaha gobolka Sanaag Maxamuud Cali Salamaan Ramax oo ay weheliyeen boqorro, cuqal iyo mas-uuliyiinta deegaanadaasi wafdigan oo ujeedada socdaalkoodu salka ku hayay xuquuqal noqoshada xaaladda xeebaha iyo kalluumeysatada gobolka Sanaag ayaa waxa wafdigan deegaan kasta ay booqdaan ay ku qaybinayeen qalabka kalluumeysiga iyo mashiinada gaadiidka badda waxay kaloo wafdigan wasiirka ay xarga ka jareen mashaariic horumarineed oo aad u tiro badan oo laga hirgeliyay degmada Mayd iyagoo sidoo kalena wasiirku magaalada Mayd ku dhagax dhigay dhismaha xafiiska wasaaradda kalluumeysiga ee gobolka Sanaag waxaa kaloo wasiirku meel fagaara kala hadlay dadweynaha magaalada Mayd oo si weyn isugu soo baxay oo uu ka mahadceliyey sidii diiranaad ee deegaanada magaalada xeebeedyada gobolka Sanaag loogu soo dhaweeyey aad iyo aad baan kaga mahadcelinaynaa soo dhaweynta iyo qaabilaadda fiican oo aan Mayd mar walba kala waxaynu maanta isugu nimi mararkii horena isugu imaan jiray sideenu horumarin lahayn khayraadka badda inoo ku jira oo aan jecel lahay inaynu kala soo baxno halkan mashruuca sanduuqa maaragtay horumarinta Soomaaliland mashruuc la yiraahdo ayaan wadnaa mashruuca labaad waa mashruucan hay-adda JASFI ay waddo degmadan iyo laba ka meelood oo kale inay ka hawlgalaan qalabka dadkii loo qoray oo maantidooda tababaray ayaa loo qaybin doonaa waa iyaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Sanaag boqorro iyo mas-uuliyiinta deegaanadaasi oo dhammaantoodba wasaaradda kalluumeysiga uga mahadceliyay mashaariicda xeebaha ay gobolka Sanaag ka fulinayaan maanta halkan Mayd waxaynu furaynaa afar mashruuc oo waaweyn oo wasiir runtii sharaf weyn gobol ahaan iyo degmo ahaanba noo ah ilaa ingiriiskii dowlad intaasoo mashruuc ka qabata oo waa dowladdu ugu horreysay dowladda maanta uu hoggaaminayo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland waxaanu leenahay waa kuugu mahadnaqaynaa wafdiga uu hoggaaminayo wasiirka kalluumeysiga guud ahaan gobolka Sanaag waa ku soo dhaweynaa iyo xeebis waana uga mahadnaqaynaa waxqabadka ay noola yimaadeen madaxdan ina soo booqatay oo aan runtii aad iyo aad ugu mahadnaqayo uguna hambalyeynayo
sida qiimaha leh ee ay noogala hawl galeen wax kasta oo nagala soo gudboonaada. waxaa kaloo waftigan ay dhagax dhigeen xarumo qaboojiyaalo barafka lagu kaydin doono oo laga dhisi doono magaalooyinka Xiis iyo Shalcow. Kormeerkan wasiirka wasaaradda kalluumeysiga ayaa waxaa ku weheliyay agaasimaha guud ee wasaaradda kalluumeysiga ee kheyraadka badda Maxamed Cilmi Xuseen iyo mas-uuliyiin kale. waa Maxamed Maxamed Xasan Saraaf, TV-ga qaranka Soomaaliland, Ceregaabo. wasiirka wasaaradda cadaaladda jamhuuriyadda Soomaaliland uu weheliyay taliyaha ciidanka asluubta jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa ka qayb galay kulan lagu gorfeynayo nidaaminta xuquuqda maxaabiista oo loo qabtay saraakiil ka tirsan ciidanka asluubta. wariyahayga Axmed Ismaaciil Bucul ayaa warkaasi noo faahfaahinaya. wasiirka cadaaladda Xuseen Axmed Caydiid iyo taliyaha ciidanka asluubta Maxamed Xuseen Faarax Xiidane ayaa maanta tababar ku saabsan ilaalinta xuquuqda insaanka ee dadka maxaabiista uga furay saraakiil ka tirsan ciidamada asluubta magaalada Hargeysa. tababarkan ayay ka faa'iideysan doonaan saraakiisha tirinta maxaabiista iyo xafiisyada soo dhaweynta. waxaa kale oo ka faa'iideysan doona saraakiisha kale ee muhiimka ah casharada lagu qaadanayo waxaa ka mid ah qaabka loo hayo maxaabiista iyo daryeelkooda. waxaa tababarkan ka soo qayb galay 3 sarkaal oo ka tirsan taliska ciidanka asluubta iyo xarumaha ciidanka asluubta ee gobolada. wasiirka cadaaladda Xuseen Axmed Caydiid oo ka hadlay furitaanka tababarkan ayaa sheegay ahmiyadda tababarkan uu leeyahay gaar ahaan mas-uuliyiinta gacanta ku haya maxaabiista. waxaa kale oo uu soo jeediyey in ka qaybgalayaashu ay dhaqan geliyaan aqoonta ay ka faa'iideystaan casharadan oo ku saabsan xuquuqda insaanka. waxaa kale uu sheegay inay jiraan kormeere caalami ah oo isha ku haya qaabka loola dhaqmo maxaabiista. waxaanu ku dardaaray ka qaybgalayaasha inay waqtiga ilaaliyaan. runtii waa muhiim, aad iyo aad uu muhiim yahay tababarkan saaka halkan u fadhinaa. xuquuqda aadamaha wax laysaga sheegayaa oo aad iyo aad muhiima qofku inuu bartaa muhiim bay u tahay. kol haddii uu maxbuus gacanta ku hayo, maxbuuskaasi xuquuqda uu leeyahay iyo waxa uu ka mudan yahay inuu garto taliyaha xabsiga iyo sarkaalka tirada iyo soo dhaweyntu inay gartaan waa aad iyo aad muhiima. waanu waa lagula xisaabtamaya, iyaga laftooda lagula xisaabtamaya. waxaa maanta halkaa laydinka sheego wax lagama maarmaano oo la doonaya inaad dabaqdaan. dhinaca kalena taliyaha ciidanka asluubta Maxamed Xuseen Faarax oo ka hadlay tababarkan ayaa sheegay in taliskooda ay ka go'an tahay ilaalinta maxaabiista iyo tixgelinta xuquuqda insaanka. isagoo arrintan ka hadlayana waxa hadaladiisi ka mid ahaa: warashadan maanta ma bilaaban, shalay ma bilaaban, way socotay beryahanba, ama aato soo dhaweyn gaar ha noqoto, ama dhinacyo badan uma taqaanaa xabsida ahaato, tani maanta waa tii la ilaalinaya xaqa maxbuuska, xaqa maxbuuska inta badan saraakiil sara joogta oo nin walba waa garanaya maxbuuska wuxuu xaq lagu leeyahay inaanu iska ilaalino maxaabiista, inaan jidin loo geysan, inaan waqtiga la dhaafin, in la ilaaliyo waxbarashadooda, hurdadooda la ilaaliyo, waxa la wax imkaaniyaad u baahan yihiin. laakiin aad iyo aad baan u yaray inaa dunuubta ka dhacda ama maba jiraan baan leeyahay in lagu tacdiyo waxa la yidhaahdo maxbuus. waayo gacantaan ku haynaa saaxiib baan wadanahay, waan wada noolahay annaga waaran wax lagu keena, waaran wax laga saaraa, waxaanu ku dadaalaa inaanay dhibaato dhicin. wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa dalka kusoo dhaweysay mas-uuliyiin ka socda shirkadda caymiska oo safar shaqo oo dalkan jamhuuriyadda Soomaaliland ku yimi islamarkaana danaynaya maalgashiga Soomaaliland. wariyahayga Xasan Farax Qamaan ayaa warkaasi noo faahfaahinaya. wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga Soomaaliland ayaa dalka kusoo dhaweysay shirkad dhinaca caymiska oo danaynaysa inay maalgashi ku samayso oo Soomaaliland. agaasimaha waaxda maalgashiga wasaaradda ganacsiga Soomaaliland Maxamed Saleemaan Cilmi ayaa ka warbixiyay ujeedada safarkan ay ku yimaadeen mas-uuliyiinta ka socota shirkadda On Alliance Company ay dalka ku yimaadeen ay ka dambeysay shirkii lagaga hadlayay ganacsiga iyo maalgashiga ee ka dhacay dalka Britain, taasina ay daba socotay martiqaad ay wasaaraddu u fidisay shirkaddan. agaasimaha waaxda maalgashiga oo soo dhaweynta uu ku weerinayay Caydaruus muhiimadda ay u leedahay inay dadka socda shirkadaha caalamiga ay dalka yimaadaan, isagoo arrimahaasi ka hadlaya waxa uu yidhi: waxaa jirtay in dowladda Soomaaliland ay ku qabatay shir la xidhiidha ganacsiga iyo maalgashiga. shirkaasi oo ka dhacay dalka UK Fordin Africa markii bishii aanu soo dhaafnay, kambanigan wuxuu ka mid ahaa kambaniyadii ka soo qayb galay shirkaasi, waxaa la yidhaha One Alliance Company.
وكمبني مركا انفستري سو دانينا انو مال غشودو انشورنسكا اما waxaa loo raadaa caymiska afka ingiriiska lagu raado marka maanta waxaan ku soo dhaweeynaa madaxda kumbanigaasi oo ay ka mid yihiin Robert oo hoggaaminaya ayaan halkan maraka geysay ku soo dhaweeynaa waxaan u socdaan inay dalka ka maalgeliyaan mas'uul ka socda shirkada On Alliance Company Master Robert ayaa ka warbixiyay ujeedada ay u yimaadeen Soomaaliland oo uu tilmaamay inay tan ka dambeysay marti qaad ay ka heleen xukuumadda Soomaaliland tan ay ku dhiirigelinayso My name is Robert Lewis I'm the CEO of One Alliance Insurance Company the reason we are in Somaliland is because a delegation from your country including His Excellency President Mahmoud came to London approximately 6 weeks ago to present to the London overall market to see if there were any interested investors in the country. Taageerayaal miisaan ah culus leh ayaa ku soo biiray xisbiga kulmiye ee gobolka Saaxil waxana sida nagu soo waramay wariyashada gobolka Saaxil. Masuulinta gobolka iyo degmada Berbera maamulka xisbiga kulmiye xubnaha samada hay'adaha laamaha dawladda iyo dadka oo marti sharaf ah ayaa maanta ka qayb galay munaasabad lagu soo dhaweynayay koox miisaan oo ka soo digaroogay xisbiga wadan isla markaas ku soo guurtay xisbiga kulmiye oran hadalkaasi uu ka soo jeeday gudoomiyaha gobolka Saaxil Fahmi Cabdibaar waxa uu si weyn u soo dhaweeyay xubnaha cusub ee ku soo biiray xisbiga kulmiye ee gobolka Saaxil iyo guud ahaan beddelka jamhuuriyadda Soomaaliland salaanan wasiiro madaxweyne ku xigeenka dowladda Soomaaliland uu gaarsiiyay iyo hambalyo ayaan rabaa in aan hortiina uga gaarsiiyo waxaan leeyahay laga doonayaa ee qaranka uu sii gaarsiiyay barnaamijka waxa weeyaan waxaan leeyahay anuu madaxa gobolka waan leeyahay waxaan leeyahay soo dhawaada gacmo furay ku soo dhawaada inta magaca ka gudbi wasii waasiilaha khabar u sheego ma aha oo kaliya gobolka uu ma taana aan baahis baa gudisa ma laakiin waxaan shaqo sheegayaa waxyaalo badan baa ma taana isku soo gaaray waxyaalo badan baa hadda la helay waajib doonaa nooc u doon waxaan noqday waxaan leenahay gacmo furay ku soo dhawaada waadi soo dhaweeyna hadii raaydmo waxaan la wixii aad tabataan badiyaan baan dhilinahay haday heer gobol tahay haday heer qaran tahay intaba waa sii gaarayna insha Allah taala waxaan dhilinahay sida u soo gasheen hadii aad ilaahay wax qabadkeena aad idinka assalaamu alaykum sidoo kale halkaasi aad la waxa ka soo jeediyay gudoomiye ku xigeenka gobolka Saaxil iyo maamulka xisbiga kulmiye oo ayuu dhamaantoodba si weyn u soo dhaweeyay xubnaha cusub ee ku soo biiray xisbiga kulmiye soo jeedan gobolka Saaxil oo ka tirsan jiray xisbiga wadan iyo ururka umadda waxaan leenahay kulmiye waa urur xisbiga wadan leeyahay ku soo dhawaada waxaan leenahay xubnaha saaxil ee rabtay aanu xisbiga ugu soo biiray marka wax leeyahay mar labaad soo dhawaada salaam aleykum raxmatullahi ninkii noo kala qayb qaybinaya ama inoo abtirinaya ee hoggaamiye kursiga inaga doonaya inaanan madlaba saacidaha dhowtana khayraadka dalka sidaasuu buu inoogu kala qaybinaya inoogu ka safrinaya sidoo kale halkaasi hadal waxa ka soo jeediyay sida xubnaha cusub ee ku soo biiray xisbiga kumiye oo iyaguna ka waramay sida ay ugu faraxsan yihiin inay ku soo biiraan xisbiga kumiye isla markaasina sheegay inay diyaar u yihiin inay hiil iyo hoob isla garab taagaan xisbiga talada haya ee kumiye waxay qabteen markaba yagnay oo isla qaadanay isla darisinay isla qaadadignay waxyaabihii badnaa ee aan halkaas kaga doornimin ee aan ku duwan inaan ku markii daba qaraan ku gaarnay inaan ku guurno xisbigan kulmay anagii awooda iyo waxaan isugu geysay inaan ku wareego xisbiga la yiraahdo kulmiye heshiis buuxdayna ku bixisay munaasabadaasi sidoo kale hadal waxaa ka soo jeeday dad isugu jira odayaal waxgarad cunqaar aqoonyahanno siyaasiyiin iyo dad kale oo marti sharaf ah oo dhammaantoodba si weyn u soo dhaweeyay kooxda iyo xubnaha cusub ee ku soo biiray xisbiga kulmiye kooxdan cusub ee ku soo biirtay maanta xisbiga kulmiye uu hoggaaminayay gudoomiye ku xigeenkii hore golaha deegaanka ee degmada Berbera Cabdi Jaamac Faduul isla markaasina ay ka mid yihiin xubnaha isugu jira aqoonyahanno siyaasiyiin iyo dad ganacsata ayaa waxay noqon doonaan xubnihii ugu miisaanka weynaa ee baryahaas ku soo biira xisbiga kulmiye marka laga hadlayo xorunta gobolka Saaxil ee Berbera Cabdisalaam Xariish Cusmaan iyo Maxamed Cali Dhuux TV-ga qaranka Soomaaliland akhyaartii daawadeyaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan
أدي إن كم هالعلين أنا قدر كذا وقت جينا نسيسنا أتكود دعوتين مدة وركن السعودي ورك واحد نسعة سنية نجوا حمص حديدة ورك حجاج كان كل من واحد كل عافية. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.